ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay qaraaxa ka dhacay caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Saddex ka mid ah dadka dhintay ayaa waxay ahaayeen kooxaha qaraaxa fuliyay. Qaraaxaasi ayaa haddaba waxaa sheegtay saacadihii ugu dambeeyay kooxda Islaamiyiinta magacooda la baxay IS, kuwaasi oo sheegay inay fuliyeen weerarka qaraaxyadaasi islamarkaasina ay iyagu howlgalladaasi sameeyeen sida ay baahisay warbaahinta Amaq oo ay leeyihiin kooxdaasi. Warbaahinta afka Daacish ku hadasha ayaa sheegtay inay dileen in kama 30 qof oo ku dhintay qaraaxyada ka dhacay Kampala. Wararka IS ee Amaq ayaa sheegaysa in Uganda ay tahay dalalka qaybta ka ah la dagaalanka dagaalyahanada IS ee bartamaha Afrika, sidaas darteedna ay u baxsanayaan dadka Ugandiiska iyo dowladooda. Waa markii saddexaad ee ay kooxda IS sheegtaan mas-uuliyadda weeraro ka dhaca dalka Uganda tan iyo bishii Oktoobar sanadkii la soo dhaaf, waxaanay sheeganay sii wadayaan howlgallada ay ku ugaarsanayaan dadka Ugandiiska iyo mas-uuliyiintooda.